بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan oo runtii walaac xoogan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka sida aan marar badan aan u cadeynay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo si nabdoonahay u dhacdo balse nasiib darro waxa caqabad ku aha dad gaar ah iyo dawladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah anagu ka dawlad ahaan markasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhigeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaalladii nabadda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen biseyl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudantihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax xor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan. Waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dano u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin,
dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka markacayaan ama ka markaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda cod bixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray. anagu meel loo geeriyo ma ogeyn, laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka eritareyta laga kaxay etoobiya ay ka dagaalamayaan oo eritareya ay la dagaalamayaan. Mudane madaxweyne, wixii dhintayna waa dhinteen, oo waxaan ka rabnaa maydkoodii intii noolna waxaan kaa rabnaa inaa ubadkayagi noo keenti. Annaga waxaan kaa codsanaynaa annagu mudane madaxweyne, ubadkayaga kulamaan eeshiinin oo kulamaan saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid. Mudane madaxweyne, kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid kaya waa saaxiibadeen, kaya waa cadowgeenna, Itoobiyana waa saaxiibadeen. Mudane madaxweyne, haddii ciyaalkayga ama walaalkay uu cid u hiilinayo, waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo aadan raalli kaga yahay Falastiin. Waayo Falastiin waa dal Islaama, waa dad kuga boo sheegtay. Mudane madaxweyne, hadday intuba ku heebtaan annagaaba kugu sii ducayn lahayn.